daawad yaal ku soo dhawaaday calan sida media fadlan hadii aan ugu cusub taas subscribe share kan bal ku furdaa wararkii ugu dambeeyay ahmed madobe iyo saciid dani oo heshiiyay farmaajo isla markaasna dhinac ka soo wada jeesan doona sidii ay dhunt u gali lahayd sanadka ugu dhiman farmaajo si ay u bidaan isla markaasina uusan mar kale usoo laaban madaxweyne dani iyo maamulka jubbaland oo si weyn ugu soo horjeeda isla markaasina khilaaf xoogan kala dhexeeyo dowladda federaalka soomaaliya ayaa kulmaya madaxweynaha maamulka jubbaland mudane axmed maxamed islaam axmed madobe ayaa berri ku wajahan magaalada garowe ee xarunta gobolka nugaal sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen in lagu kalsoon yahay isla markaasina safarkiisii iyo soo dhaweyntiisi la diyaarinayo wararka ayaa sheegaya in axmed madobe kulan gaar ah oo la qaadan doono madaxweynaha puntland mudane saciid cabdullaahi dani oo isla markaasina kasoo horjeedo dhaqdhaqaaqa madaxweyne farmaajo isla markaasina si xurguf xoogan ay kala dhexeysa maamulkaasi isla markaasina ay doonayaan sidii aysan mar kale ugu soo laaban madaxweyne farmaajo ayaa nabad iyo nolol kulanka ayaa waxaa lagu soo waramayaa labada madaxweyne ay ugu hadli doonaan doorashooyinka sida weyn oo muranka badan u dhaliyay 2020 ilaa 2020 iyo hanaanka kala guurka ee dalka isla markaasina sanad qura ayaa ka dhiman haddii aad mar maqashin kala guurka dowladda waxa waa in dowladda iminka talada haysa ayaa gabagaba isla markaasina mucaaradka ayaa sii badanaya oo waxaa laga yaabaabo xasilaadda inay sii badato isla markaasina xisbiyo cusub is-aruursi cusub isla markaasi nin walba xil weyn meeshoo ka qaban lahaa ayuu u guuraya sidoo kale waxaa kulanka gaarka ah la filayaa in lagu soo qaadi doono xiriirka dowladda federaalk soomaaliya iyo dowlad goboleedyada gaar ahaan midka puntland iyo jubbaland oo islamarkaasi muddooyinka ugu dambeysay cek isku shareeray si kastaba ahaatee xataa madaxweyneyaasha aysan issalaamin taasi oo cunaqabateen xataa ay sii dheertahay taasi ayaa la doonayaa in sidii ay jilbaha dhulka ugu dhufan lahayeen madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre ay halkaas ku tashanayaan tan iyo markii dib loo doortay axmed madobe ayaa dani noqday madaxweynihii keliya ee sida dhow u garab istaagay marka loo fiiriyo maamulada kale ee dalka jira si kastaba ha ahaatee dani ayaa waxa uu yidhi farmaajo waa inaad aqoonsataa jubbaland haddii kalena xiriirka ayaa ku goynayaa sida ayay xiriirka isugu goyn isla markaasina madaxweyne dani ayaa garab istaagay axmed madobe isla markaasina si weyn u taageersan puntland iyo jubbaland ayaa sidoo kale ka hor yimid qorshaha ay dowladda dhexe ay ku jahaynayso maamulada ee ka jira dalka isla markaasina taas oo sii xumaynaysiisay xiriirka kala dhexeeya xukuumadda federaalka soomaaliya gaar ahaan labada maamul iyo nabad iyo nolol lama oga halka uu ku furan doono khilaafka waalida ah ee weli dowladda kala dhexeeyo labadan maamul iyadoo la diyaarinayo qorshaha doorashooyinka 2020 sidii uu madaxweyne farmaajo dib ugu soo laaban lahayn maadaama 40% uu dalka dhulka la galay sidaa warbixinta loo dhigay si kastaba ha ahaatee labada madaxweyne ayaa heshiiskooda ay warbixinadooda soo saari doono tan iyo haddii berinta ay kulmaan isla markaasina lagu falaqayn doona sidii jilbaha dhulka loogu dhufan lahaa kursiga madaxweyne farmaajo isla markaasina la doonaya in lasoo celiyo nin maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka soomaaliya isu wadaya si kastaba ha ahaatee wixii kasoo baxa dib ayaad ka daawan doontaan calan sida media dhanka kale baarlamaanka ciraaq oo ansixiyey qaraar ka dhan ah ciidamada maraykanka isla markaasina la yidhi waa inaad maalmo ugu baxdaan dalka gudihiisa baarlamaanka ciraaq ayaa ansixiyey qaraar ku baaqaya in ciidamada ajaanibka ah ee ku jira kuwa maraykanka ay ka baxaan dalkaasi ciraaq isla markaasina qaraar laga soo saaray tallaabadani ayaa kusoo aadaysa xilli ay sii xoogaysanayso xiisadda ka dhalatay dilkii uu maraykanka toddobaadkii hore gudaha ciraaq ugu geystay taliyihii ciidamada qudus ee ilaalada kacaanka iiraan ee jeneraal qaasim suleymaani xildhibaanada baarlamaanka ciraaq ayaa sidoo kale isku raacay in bariga badda iyo hawada ciraaq laga mamnuuco dhammaan xoogaga ajaanibka ah sida la sheegay qoraalkan baarlamaanka ayaa ku baaqaya xukuumadda ra-iisul wasaare caadil cabdulmahdi inay xaqiijiso soo gabagabaynta joogitaanka dhammaan ciidamada ajaanibka ah ee ugu horreeyo ciidamada maraykanka isla markaasina saldhigyada waaweyn kule dalkaasi iskaga baxaan maraykanka ayaa waxaa ciraaq ka jooga ciidamo gaaraya 5,200 oo askari lama oga xilliga ay ka bixi doonaan ciraaq maraykanka ayaa jimcihii lasoo dhaafay dilay jeneraal qaasim suleymaani oo ahaa maskaxdii ka dambeysay in iiraan isku sameyso ballaaran ku yeelato dalalka ciraaq suuriya iyo lubnaan iyadoo iiraan ay sheegtay in ay aargudan doonto maraykanka dalka dilay dilkaasi ay u geysteen suleymaan oo lagu sheegay inuu ahaa qofka labaad ee ugu saameynta badan dalkaasi iiraan isla markaasina meel weyn ugu taalay si kastaba ha ahaatee iiraan ayaa la ogeyn qaabka u arso doonto maadaama la yidhi xaaladoodu waa halis haddii aan qodobkaasi xagga ugu gudubno isla markaasina iiraan la doonayo inay halkaasi ay sheegtay inay aargoosan doonto taasina aan la ogeyn sababtay u aargoosan doonto dhinaca kale xaaladii mukhtaar abuurowow abu mansuur oo aada loogu soo deerinayo iyo xildhibaano si deg deg ah u kulmay isla markaasna war ka soo saaray xildhibaan idriise cabdi taakar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanka koonfur galbeed ayaa soo jeediyey in loo midoobo arrinta mukhtaar rowow oo waa lix xun
arintaas ku sugan tahay isla markaasina ay macquul tahay inuu halkaas ku geeriyoodo taasina ay xaq ahayn dowladda federaalka soomaaliya ayaa soo xigtay mukhtaar rubu oo markii ka tirsanaa ururka al-shabaab dhammaadkii 2018 kadib markii uu isku soo sharaxay doorashada koonfur galbeed waxaana xildhibaan idilis uu sheegay inay xaaladiisa caafimaad aad u xun tahay kadib markii uu dhowr maalmood ka soomay cuntadii isla markaasina xabsiga ku yaalla warbaahinta ayaa khamiistii baahisay in ehelada mukhtaar rubu ay sheegeen inuu muddo 3 maalmood ah cuntada ka soomay xilligaasi isla markaasina xaaladiisa ay sii xumaanayso mid ka mid ah eheladiisa oo magaciisa lagu sheegay nuno ayaa ka hadlay idaacadaha maxalliga ah ee ka jira ama sida gaarka loo leeyahay gaar ahaan kulmiya wuxuuna sheegay inaysan garanaynin sababta sidoo kalena aan loo ogolayn inay arkaan balse lagu wargeliyay in muddo 3 maalmood ah uusan waxba cunin si kastaba ha ahaatee arrintaasi ayaa cidka isku soo shiraraysa isla markaasina xaaladiisa ay tahay halis xildhibaanka waxa uu sheegay in xildhibaanka loo baahan yahay mowqifka adag inay ka qaataan arrinta mukhtaar rubu sidoo kale wuxuu rahmaday hanjabaad ah inay isaga taagan yihiin isaga tagi doonaan dowladnimada haddii aan loo fulin rabitaankooda ay isku raaci doonaan ayuu yiri sidoo kale xildhibaanka wuxuu wax badan kusoo celceliyey in go-aanka ay ka qaadan doonaan haddii aan loo sii daynin mukhtaar rubu ay kalsoonida kala laaban doonaan dowladda federaalka soomaaliya waqti yar ka hor ayay ahayd markii uu muuqaalka baraha bulshada kaga soo muuqday wuxuuna soo jeediyey sidoo kale inay galabtii isku yimaadaan arrintani ayaa imaanaysa xilli laga dayrinayo xitaa badqabka mukhtaar rubu oo la xasuusto inuu isku soo dhiibay dowladda federaalka soomaaliya waxaana la sugi doonaa go-aan ka soo baxa iyo hay-adda arrintaas u xil saaran xildhibaanka koonfur galbeed ee ku jira baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo sida ay u noqon doonto faalcelinta dowladda hor kulanka iyo kadib islamarkaasina cabashada aad usoo bixisa si kastaba ha ahaatee dad badan ayaa isweydiinaya mukhtaar rubu sababta uu xiran yahay islamarkaasina jeelka uu ugu sooman yahay cuntadii iyo ninka lagu magacaabo xasan daahir aweys islamarkaasina baraha bulshada isticmaalaya islamarkaasina si life qof walba u garbaashayo ilmana halkaas ku dhalayo farqi ugu dhexeeyo ninkani uu isoo dhiibay sababta ninkani xabsiga loogu hayo ninkani guri xur ah islamarkaasina carur uu dhalayo ay tahay taasi ayaan la ogeyn sababta ka keentay madaxweyne farmaajo wararkayna xiga ayaa kusoo tabin doonaa wararka ugu dambeeya daawada nala joog dhinaca kale haddii aan u gudubno qodobka xiga aargada kilomitir ever ee magaalada muqdisho oo si qurux badan loo dhisay taasi oo sabab isla markaasina gudoomiyaha gobolka banaadir uu xariga ka jiray wakaaladda horumarinta dhismaha qaranka soomaaliya uu maareeya ka yahay sareeye guud bashiir maxamed jaamac bashiir goobe ayaa dib u dhis ku sameeyey aargada kilomitir eber magaalada muqdisho isla markaasina si qurxa loo dhisay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa maanta si rasmi ah xariga ugu jiray dib u dhiska lagu sameeyey aargada kilomitir eber aargada kilomitir eber ayaa ah halka ay ka bilaabato tirada cabirka laga qaado guud ahaan gobolka dalka iyo degmooyinkiisa waxaana derbiga aargada lagu qoray qaar ka mid ah degmooyinka dalka iyo inta isku jiraan gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa ku ammaanay wakaaladda horumarinta dhismaha qaranka dib u dhiska ay ku sameeyeen aargadan waxa uuna tilmaamay in dhismaha la qurxiya ay ka qayb qaadanayso bilicda magaalada muqdisho islamarkaasina loo baahan yahay si kastaba ha ahaatee hay-adani oo gudoomiye ka yahay bashiir goobe ayaa waxaa la filayaa inay meelo badan qurxintooda soo bandhigaan maadaama agaasima loogu dhigay dhinaca kale haddii aanu eegno wararkii ugu dambeeyey ayaa isa soo taraya urur maraykanka ayaa ka hadlay weerarkii isla markaasina faahfaahin ka bixiyey dowladda maraykanka ama africom qaybteeda ayaa si weyn uga hadashay taliska ciidamada maraykanka ee africom ayaa xaqiijiyey in kooxda al-shabaab ay weerar kusoo qaadeen saldhigga ee mandabai ee gobolka lamu islamarkaana ciidamada maraykanka iyo kenya ay iska caabiyeen weerarka al-shabaab sida hadal ku dhigeene bayaan ka soo baxay africom ayaa lagu yidhi annaga oo la shaqaynayna saaxiibadeyna kenya saldhigga ciidamada cirka waa la nadiifiyey ayay dhaheen waxaana weli socda hanaan si buuxda loogu sugayo ayaa layidhi africom ayaa sheegay in war-saxaafadeed dhowr ah ay al-shabaab ay kasoo saartay dhacdadani ay yihiin kuwa lagu buunbuuninayo xaaladda amniga ee saldhigga dhaqanka waa mid caadi u ah ayaa layidhi ur gargixisada ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay al-shabaab ayaa waxay doortaan been cadaadis ah iyo inay awood u adeegsadaan sar u qaadida sumcadda si ay u abuuraan warar been abuura waxaana sidaas yidhi agaasimaha howlgallada africom major general william gailer ayaa lagu yidhi waa muhiim in loogu jawaabo al-shabaab halka ay taagan yihiin si loogu hortago faahfaahinta kansarka ah ayuu yidhi master galeyr
أفريكوم waxay sheegtay in xaaladda amni ee in xaaladda amni ee gobolka Mandabay ama garoonka Mandabay ay tahay mid faan mid aanan fadhin ayaa yiri Al-Shabaab waxa urur argagixiso oo aan arxan lahayn ayuu yiri waa koox ku xiran Al-Qaacida oo raadinaysa inay dawladda Islaam ay ka aasaasto bariga Afrika si ay meesha uga saarto saameynta reer galbeedka iyo fikradahooda ee gobolka joogitaanka Mareykanka ee Afrika waa uu muhiim dadaalada loogu hortagayo ururka argagixisada ayuu yiri Mr. Gailer Afrikom ayaa sheegtay in qiimeyn hordhaca uu muujinaysa inay waxyeelo gaartay qalabkii yaala saldhigga isla markaana ay socoto qiimeynta shaqaalaha saldhigga iyo tirakoob si kastaba ha ahaatee ururka Al-Shabaab ayaa ku faanay isla markaasina sheegay inay dhowr qofood halkaasi ku dileen halka ay diyaarad badanna gubeen waa soo bandhigi lahayna sawirada oo holcaya isla markaasina diyaaradaha si kastaba ha ahaatee shuruucda youtubeka ayaan ilaalinaynaa laakiin warbixinadii ugu dambeysay ayaa warbaahinada soomaaliya iyo idaacadaha soomaaliya ayay soo tabinayaan ama soo akhrinayaan hadaba wararkayna xiga ayaa kusoo tabin doonaa daawadayaal nala joog.